السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دورنا اكسنا اصحاب تايم ملك الدنيا دكا جوجتان برنامج كيني دورني ما ورك كيني دورني عيارو وانا يجي دونا يدكون اصحاب تايم سبسكرايب كنا صار القناه كو قناه كو اسوال كو رجي شير تا يا لايك تي وخا كلا اسكين دري كريانو سمت خان اصحاب كلا عيارو جعل البرنامج كنا وغارا وروان من سلام اصحاب تايم جمعه وانا اكسمان لله هي ومالنا اسك مدح دكسن انه روتي هي ومالي وانا اكسر روتي او عمد دله هي سكر وقتهنا ويا برج بلدي بان سوغيا بر عياري شو كبان سوغيا بل ما انت اسك مدح دكسدو ودوقتي ويق مركو بلاود عصب illa wiigaas oo isku dhex qasanay anagoo dhan wadagu wax inta ka soo dhaca marada dhacday waar ciimaad malaha kuwa ka wal isnaa wal iskur kura adi marka bridge balki aan gudgali doonaayo bri wararka bilaaban doone bal hada ciimaad isku tuurno mugta isbuuc markuu bilaawdo ciimaad dad gooni baa lagu tuuraa ee dadka sala kuma tuuro ninka badan uu baan ku tuurnaa mugtaay ka kala marada ka dhacday baan raadaa marka isbuucii la soo dhaafay dad baa ma taqaan bariyaha iska kacsanaa laagay laga yaabay bariyaha soo socda xaaladuna isbedeli doonto kolay wabas waan sugnaa jamliga hata soo laabanay isbuucaan horyaaladii baa hada la ciyaaraya waa isbuuc ka bardaari marka maanta inaan ciimaad isku tuurno way tahay bri waba la kala caroon doonaaye iyo todobaadka soo socda bal hada ciimada isku tuurno ragga qaar macnuhu ma taqaan dadku qaar inkastoo dadka qaar ee channel ku cusub ay faham yani waxa laga yaabaa kuwa nagu cusub baan xogaa na fahmi karin mooyaane dadka hor u jooga jalka way ogihiin in kooxdii badisa aan taageerno oo raano kooxdaas wax kala wayaan war ciimadeeda laba haysan karo ilaa moogta waa koox guuleystay moogta ciimadeeda ma la haysan karo halka kuwa kalena ma taqaanan laga badiyaan dhahno war waa la ciibayo sidaan baa la yiri sidaan baa marada ka dhacday raana aqayarta jira kugu cusub waa laga yaabaa in odagu maalmaha kowad la yaabin raada war maxay tahay ninkan marna manstu heesaya maalin mar liverpool u heesayay maxay tahay marna manchester united u heesayay waa xaaladda sida ka dhigan marka banooniga marka taageeraha qofku caadiga yahay waa laga yaabaa asagu kooxdiisa ayaa lamac laakiin halka kan dadkii dhabar wada dhaxaynaayo waxa weeyaan kooxdii badisa un baan anagu taageersanahay oo aan leenahay war wax kala weeyaan kuwa ka waxba laga qaban karayo kuwa laga badin waxaan raadaa marada ka dhacday marka idinkana dadka nagu cusub aad noo keenaysaan channelka asxaabtay dadka cusub nagu soo biirayna u sheega bal waxaad raadaa war ninka kanu meeshii maradu ka dhacday wuxuu yiraahdaa marada ka dhacday iyo meeshii guuleystan wuxuu yiraahdaa ruumada baa lagu tuuray bal waa jimcaha wareegsan ku koobay bal warkii baan aadi doonaa runtii iska soo jimcaysanay maanta insha Allah ilaahay ramadaanka hana gaarsiiyo caafimaad hana ugu gaarsiiyo maxay ramadaanku waanu jecelnahay gaar anigu aad baan u jecelahay marka January la gaaroba tiriskiisa waan bilaabaa January ba ayaan maanka ku hayaa da February baa la marayaa dhamaada Maarso Abril yaa adigu waa bal madon miya mis jimaad al awl miya jimaad al akhir miya adiga wasiba bisib kal hallo kale yiraahda runtii ninka muxuu ka hadlayay diine ya macnuhu soomaalida qaab kale dubay u dhahdaa moogtay bilaha u kala tiriyaani marka runtii calay xal ramadaan kuma foga marka ilaahay waxaan ka bareynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo waa maalin jimcaha moogtay maanta maalin muhiim weeyaa marka waan ku dhex duceysanayna waxa la ilaahay ramadaanka naga gaarsiiyo maxay ramadaanku waa bishii ilaahay yiri asawmu li wa ana ajzibi waraanigu baa soonka iska leh aniga baan ajirkiisa bixinaya bil ciimadeeda la haysan kara ma aha marka bishaas qeyrka iyo wanaaga iyo ciimadeeda lama haysan karaya ilaahay naga gaarsiiyo marka ilaahay naga gaarsiiyo waxa way aniga asxaabta iyo dhammaan qof kasta oo islaamaba ilaahay ramadaanka waa faji waa lagu duceystaa ramadaan marku kaasi baxay waxa rada ilaahay ka kale naga gaarsiiyo marku soo socdo waa rada waa faji baa liirada waxaana soo socdo maalmooyin khair badan baa soo socda oo yaani ma taqaana bilow waxa soo socda nagu soo fool maalmooyin khair ah oo la soo maro nagu soo aadan tahay inta ramadaanku la gaarin marka anaga masaakiin aan nahay dad ebel galab galab aan iska nahay dad waxa inay wax siyaasadaan dawnaba doonayna baan nahay dad waxaan nahay ma taqaana ajir rabana waan nahay dad waxaan nahayna waduuna dhaqdaan rabar waan nahay intaas oo maxaa lagu dhawaada ilaah baa lagu dhawaadaayo war waa yahay maanta ma mustafoobay mashiq mustafoobay ilaahay khair haasiye yaa shiiqadeen waan ku taxanay aniga yaa qay aniga hadaanan isbuuci dhex gishan isbuuc may tahay hadaanan todoba maalmood dhex gishan yaa afar kamid shan kamid waan gishtaa maxay ila biriban tabliiq ah mugtiidik ilaa hadda waxbarashadii aan ka soo bartay iyo waxyaabihii wanaaga ahaa ba wali ma taqaan igu toosinaya markastaba dhanka ay wanaag war waa yahay igu qaataya qay asxaabta waa iska yara buray jimcooyinkii yaa igu qaataya heer wax kama hadlay maxay tahay oo shaqul gaalka waa dan galaya walaal iyo ciimaamad yaa qay ciimaamad waa ku bari hay kurkuri walaal mar qar waa loo baahay inaan wanaaga isku dhex turnin waa loo baahan yahay bal waa yahay oo war yahay shaqul gaalow walaalku maxaa leedahay shaqul gaalow war maxaa maanta ciyaaraha shaqul gaal kamid waqti haadirkan nimankii manchester united waxa la leeyahay waxay doonayaan in mad khana kale isugu ciyaartooga ay xagaaga damba shidan bay doonayaan waxa war ku sheegayaan oligarsoojin wuxuu doonayaa in uu xagaaga damba kooxdiisu dhiso dhowr ciyaaraha
هم بان الله فيلا يعني مانشستر يكون مادان وقيران شن عيارتي حاجة قد ما ينوت إني خاركودي مادان بان الله فيلا يا أسبوع جري دفاعي وريانه أي الله فيلا يا هذا واحد وهو رجل ولا إنك حالنا قد ترك أحني كاس عادي ما عنه وإني كسودن سودن زديد جول لريي سجل جول عوي أفرت عياره كعب بنتسليك عياري دورتموند وما دفعوا دي يعني كا وحليز كان كوتشر ما ينوت أي قادم كرتا جدون سانشو أي كوتشر ليز كانوا سووا حتى لي سكاش بقول كي ومانشستر كبير ولا جا يابا مادام كحد يصير فصح سجل سوادن سير جراموس وكلام مدريد وحشيس كما هيستو إنه بحبو دون يسجل وإني كلو إيش لو هو مانشستر ما انكر ابراهيم كانوت وان دفاع يسون قطر بدن يا ليس كان سيدوكر وها كوجيره بدرو كونزالفيس با كوجيره وانيك ليفل بريدو وي اي دون دونيساي وانيك ماركو كسو تاغي برونو فرنانديز من ليسبون نيكي بدل وانيك كان هادنا ليفل با دون دونيسو نيكي كو برونايس دونيسيو برونو انو نوقدو دونيساي هادا مانشستر تي واخا كفكر انو ما اداي برونو ارتو عسليين قف كاستيانو كافكر وخي برونو شيكتاب اسليين معنا oo marka ninka kar waa ninkii baruna booskiisa lisbon badal wayaan kan waana madax fudud yahay oo tamay afar gool la leeyahay saddex ciyaar la ciyaaray ninka ni caadi maaha marka ciyaarahanadaas bay doonayaan bal wala yaray devils xilli laakiin manchester ciyaarahan iska soo cabsanaysan bal fiiri ki ay soo qaateen baasan u jiga wajiga ga xasan maarta todobaad kan waa sawirka kulankii FA Cup ka kutumay gool guusha dhalnay baruna iyo tobnay soo galay oo la hayay fan dibig la bedelay markuu isaga garoonka jiray markuu dareemay la bedelay waa kaasa isaga fajacay waa reaction kii ama jawaab celintu sameeyay wayaniga kan waa wuxuu leeyahay ciidamada taqana aniga kaptan maxay isoo gali kab gaaladka manchester maxay isoo gali u leeyay micna ya aradunkan maxay ugu macmal waa micna maxnu maxaa manchester keenay ka hayst maxaa manchester keenay ka hayst cunugii kan cunug laacib uu ahaa barxay runti wuxuu fursad bal lama siiyay ajaxisna uu ciyaartoogooda waxay wada xirtay fanaanada andre onana waa goolhayaha halka sana la ganaaxay kadib markii uu si qalad u isticmaalay daawo ama kaniniyal ay isticmaalay saaxibadiisa yani daraagis noqday kadib ma taqaana isaguna laga baaray hal sano ciyaaru laga ganaaxay marka ciyaartii bishi ay la ciyaarisay kooxda PSV ajaxis ay la ciyaarisay kooxda PSV Eindhoven waxa halka ayuu soo xirtay fanaanada lambarka 24 uu watay onana oo ay dhirigelin maadaama hal sano ciyaaru ka maqnaan doono ninka kan ayaa daraagis laga helay jirkiisa waxaanu leeyahay si qalad baan u isticmaalu leeyahay daawo inay haaskayga lahayd afrika daanay marka waxa uu leeyahay wax madax xanuunan dareema wiiru macna daawo haaskiisa laad meeshta arkinini aawi macna shaqo afrika waan qaran gudaha Europe tagaan yaa diinta joogaan taas kumid leewa anaga daan afrika nahay barastimol ilaa gudaha wareegana maho madaxa xogaa xanuunka kaniniga aawla iskaraayeen afrikaan ah wax isla marba waa duuga kanin le hal isku xawi lama dhihin abriis bay ku dhacay qoliyo marka hada afrika nahay hadii yurun lagii xataa ma toosayno marka ninkaan madaxa xanuunay barastimol meelaha ugu jira inta u dhaayo kaniniga nagtiisa la dalxiis afka jaadroga sa laga helay arsana ciyaaru ku magnaanaya marka ciyaartu kooxdiisa way dhigilayaan waa kaas waxa halka taagan Chelsea waxa la sheegay Inter Milan inay wixiisayaan isku haystaan inay ma taqaana qorsheynayaan isdaafsiga ciyaartooga Jorginho iyo Eriksen bay doonayaan balayay Eriksen boos inta kama haysta Inter wuxuu leeyahay Antonio Conte warninkan hal layga saaro marka fajistuhu tareena wixii doonayaa wiilkooda fajistaha Chelsea joogay Master Bass ama Jorginho ama Master Penalty Gaadka ya hadaba Chelsea marka wixii doonaysa heshiiska inay qayb ka noqoto waxay rabaan in Eriksen ku soo celiyo Premier League kuwan kana ay halkaas siiyaan Erikson marka Inter ma saligan wuxuu rabaa markii uu isaga soo baxay halka Inter na diyaar u baan bay ninkan yeeshto marka heshiiskaasi uu dhaco ayaa laga yaabaa halka Thomas Tuchel leeyahay xagaga soo aadan ciyaarahanada uu suuqa ka doonayo qayb ka yahay ciyaartooga Kais Ruiz Atil waa wiil farsax wiil khatar badan oo cajiib oo BC jooga ilaa BC balaayley buuxda moogtay meel kale si loo classify la yeelin garoon ku itmana lagu talagalay hadaba wiilkaas waa wiil qatar badan oo weerar ka dhex ka ciyaara waana wiil 19 sano yani hadda Pochettino boss ma si wuxuu ku daray kooxda 19 sano jirid uu ku daray laakiin markuu Tuchel jooga kooxda Bayern Munich ninka isaga si kulki isugu reey safay waana wuxuu nahaa xayiraha mustaqbal badan buu ahaa laakiin tani markuu Tuchel ka soo baxay kooxda PSG ninka wax boss lama siinin markuu wiilkan oo nin qatar badan oo 19 sano jira yaa Tuchel aad buu doonay jis xagaa dambe ku soo daro marka ciyaarinada uu doonayo buu ku jiraa balay wiil kan ee liraado Kais Ruiz Atil marka wiilan caad ah laakiin Pochettino boos ku ka saar wiilka dhanba marka Tuchel wuxuu leeyahay warriga waan u baahanahay marka xagaaga masuuqiisu ku jiraa baan leeyahay ninka waxaan kor u arkayaa ma taqaan ninkii Arabsi ah waa la qabsay way kooxda Juventus ugu dambeeyti waxa laga yaabo inuu iska soo baxo Ingiriiska isaga soo laato dhaawac baan waqtigiisa hareeyay ninka kan xataa Bironikan boos uma hayba leeyahay booskiisu wuxuu gishanaya baan leeyahay uu ku bedelanaya ama uu ku bedeshay goor roba ninka liraado MKni ninka sunin Mareykana marka waxa la leeyahay ninka kan maxal raaday Aru Ramsey oo mushaarad badan ka qaato kooxda Ajuusta ee dhaawciisa faraha badan way iskeeli waayeen haddana bir lagu ka talabaxay ninka ayuu wuxuu ka darbiday amkani waxa laga yaabaa ninkan Ingiriiska soo laato waxa laga yaabaa in la yahay Arsenal shiba mar hore ay Arsenal ninka idinku dhiga ka arkay ma Chelsea iyo Hazard uu ka tagay ila Hazard ila hadda ku dhagan idinkuna idinka Ramsey ku dhagan baan maleynayaa Modrijna waxa la sheegayaa in uu heshiiskiisa mushaaradku Madrid ka qaado uu diyaar u yahay inuu dhimo si mataqana Madrid uu la sii joogo xilli ciyaareed kale halka ciyaarayaanada Madrid ay diiday in heshiiska mushaaradkooda ay dhimaan laakiin suka baan ninkan waayeel wuxuu isleeyahay war Madrid aad meel kaga fiican ma lahan iska joogo mushaarkan la dhimaayo xataa iska dhimo markale
marka mood dibarti waxa leedahay modrij waa ciyaariyahanka oo gol markii labaad inuu xataa dhibo mushaarkiisa si uu kooxdan u la joogo maadaama covid uu jiro halka sidoo kale ciyaartoyga badankooda ay diidayaan marka luuko xil ciyaaradka mid ka mid ah ciyaartoyga miisan sidaan oo ciyaar kasta uu ciyaaray ya kali shan ciyaariyan ba ka safasho badna sanadka kan dhaqad badna ciyaarida ninka waa ninka loo aad u ciyaar badnaan oo yaani aad u ciyaaru sidaan ku tashto waa nin sidoo jira marka waxa leeyahay modrij wuxuu doonin barnaamij uu joogo xataa mushaaradkiisa inuu dhimo ayuu diyaar madrid waxay dhimaysaa ciyaartoyga ugu waaweyn kooxda mushaaradkooda way dhimayaan ciyaartoyga hamba simta qana xagaaga soo aadan madrid ay suuqa u galaan maxay leeyeen saddex suuq oo la soo dhaafay madrid ii lacagta lahayd saddex suuq oo la soo dhaafay wax ciyaariyan ma nu gadan marka imbaabe hal bayisha ku hayaan balay ciyaar lacag bay diyaarsanayaan madrid ba leeyahay ismaaciil saarna waxa la sheegay in liverpool january heshiis ay la gaartay laakiin liverpool ay ku guuldareysatay inay ku iibsato lacagta ninka lagu rabay oo ahayd 35 milyan hatta wakiilkiisa wuxuu sheegay in maani ninkan maadaama ay isku dhalashiin oo saaxiib yihiin hatta maani baa la wacay waxa la wariyay ninkan u diyaar apartment uu soo dagu diyaari ninka markii heshiiskiisa aad liverpool ugu dhaweeyd oo wuxuu leeyahay wakiilka ninka kan aad baa heshiiska loogu dhawaa ninkan liverpool uu ku biiro wax walba xataa waa la dhameeyay xataa mushaaraadkiisa kooxda waa la dhameeyay xataa maani baan wacnay in reward ninka meel u diyaari balse liverpool way awood weysay wiiri in 40 milyan ay bixiso marka liverpool saar way ku dhawaato ninka ambiitin ka jibiyay ahaa sanadkii la soo dhaafay waa nin aad u khatar badan ninka kan marka liverpool waxay bixi weysay lacagta taa liverpool mugta aad waa ogtahay hadda sanadka maarta indhay ta taagay lacag ma bixin oo kalba xataa madaxdu ka calaysan yahay liverpool waa la yaqaanaa adiga gacangeeda weligeed baa haajirta labadan sano iska fiicnaayay mooyaane hadda waa sanadkan kalba maxay isku haystaan ciyaariyaha maxaa ugu keeni weysay kulibaali ugu keeni weysay ayuu leeyahay marka liverpool waxa weeyaan madaxda joogta waa gacangeed mareykan uu leeyahay kuwaas maxay mareykan yihiin mareykan wax dhiibeen maxay tahay bal waan ogahay briyay maani maani waxay soo gateen sidmaani iyo alison iyo van dijk waan ogahay kuwa ka laakiin wixii kore weydii wixii kore zeray aan wax masoo gadi jirin lalaanay keeni jireen iyo maxalla riki lambada keeni jireen ma kuwaaba yaa iyo muxuu ahaa lufran iyo orkala jiri jiray maxay yihiin manyolay iyo allah haddana sidii ku soo noqoraa micnaha markaad lacag bixiso koob premier league iyo champions baad qaadaysaa ninka madaxda wuxuu kooxdaayo hadda waa kama jirta sanadkan zeral noqday marka waa kaa saar marka lacagta heshiiskiisa waa lamay laakiin lacagta bay liverpool diiday inay dhibto xilli xataa man united loo bandhigay ciyaartoyga kan oo man united ay soo dalbatay baa leeyay saacaddii ugu dambeeyay ninka kan u qaadato balse man united waxaa la sheegay inay ku doonaysay amaah qaleelna ku doonaysay waxay yidhaahdeen amaah baan ku qaadanaynaa xataa maynu dhihin hadduuna anfactaa waan iibsanaynaa hadhow marka waa laga diiday waxaa la yiri amaah aan daba socon hadhow waa iibsan karnaa macquul baan baa la yiri mugta qofka amaah lagugu siinayo hadduu ku qanciyo inaad wada iibsataa marka waxay leedahay manchester ama kaliya oo qaleel baan ku doonaynaa iyana waa laga diiday fursada iyana way dayaceen baan leeyahay milan waxaa la leeyay ninkii danrumaha weli way ka dabarfarayaan goolhayood inay cishtaan bay doonayaan heshiiskiisa gabagabo wayaan laakiin wakiilkiisa dhiblow ah oo riyola waa ninka hadda bagba xataa wakiilku waa manchester isna cibaadeen yaa riyola wuxuu leeyahay danruma waa in laga dhigaa goolhayaha labaad ugu qaalisan banooniga uu leeyahay kadib degay yaa goolhayaha labaad ee ugu mushaarka badan banooni waa in laga dhigaa uu leeyahay inkastoo danruma golfahay goolhaya fiican yahay haddana milan lacagaha ka wax kama qaban karta baa leeyahay oo ugu dhigi karayaan goolhayaha labaad ugu mushaarka badan kubadda cagta xilli sidoo kale milan la sheegayo inay bedelka ibrahimovic ka dhigan doonaan hadduu ka baxo milan ama uu ka duqoba ciyaartoyga andre balotti balotti ayaa xilciyaareedkan dhaliyay 11 gool 20 ciyaar uu seeri a u ciyaaray kooxdiisa turin torino marka ninka kan waa nin qatar badan italiana marka ibrahimovic xataa haddii milan ay yidhaahdaan xilli ciyaareedkan uu nala sii joogay sidoo jirkan milan muhiim buu yahay hadduu xataa xilciyaareed kale milan la sii joogo milan mustaqbalka dhan way doonaysa inay la wareegta baa leeyahay ciyaartoyga torino kabtanku ah ugu dambeyntiina iska waayiisa kooxda madrid samba ka xal noqdo baa leeyahay inuu mataqaanaa hal daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi madaxa ku dhex mashquulo oo xirashadiisa jamaahiirta ayaa ku yacni mataqaanaa yacni ku maadsaday waxay leeyihin madax hal daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi lagu mashquulayo warshaqa marabtida iska fariisa leeyahay micnuhu isko baldhaweed safka madrid ku soo laabtay ayaa haddana keedka lagu cabay maalin dhaweed oo sidaan wuxuu ka doorbiday canug yar oo la yidhaahdo marvin bark taas waxay ka cadhisay ciyaartooga markaa dhow badda lagu soo geli lahaana madaxiisu isaga mashquul u leeyahay hal daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi madax lagu mashquulayo shaqa marabtida leeyahay niyo baa iska madrid uma qalantay baa iska baxday bay taageerayaashu ku leeyihiin cayaarihii waa nagayntaa asxaabtayna madgelyo.